suugaantu waxay qiimo leedahay marka wanaagga la isku faro marka maansadani waxay xambaarsan tahay dareen ku xeeran gabadh ku tirsanay dadka la haybsooco amaba gabooyaha oo markii dambe noqotay aji aniga oo kabaheedii gashaday gabadhaas ayaan sheegayaa culayska haybsooca iyo takoorku leeyahay waxaan ku muujinayaa in haddii aad tahay aji iyo haddii aad tahay gabooye nolosha guud wax badani u dhaxayn marka laga tago inta cadaadisu keenay mar haddii diin iyo dalka diirka iyo hadalka debnaha ummaddu ay wadaagto markaa balaan dhegaysanno dareenkii inantaa markii ay ku soo laabatay ajiga waxay noo sheegtay adduunyada ninkaan dhiman dharaaraha la nool yahay maruunbuu dhafoorkiiyo dhabarnada qabsanayaa dhakafaar wareeraa dhaqankii gaboobee ka dhammaaday aadmiga tani dhaafi weydoo dhiriq iyo qoyaan iyo wax dhexdeena yaalloo laga dhowrsan baa jira haddaan hadalka soo dhigo ku dhaco wixii jira runta aan ku dhiirrado ku dhaqsado ujeeddada ereyada dhunkaashiya lagu qoray dharkaynkana dhawaaqayga lagu kaco halka dhaymo loo rabo ku fadhiistay dhiigguna dheecaan ka soo shubo dhiilada waxaan ogay ee dhoorka lay sudhay anoon dhimanna noolayn hadalkii dhagaha dilay dhoqorjaamidgaantii dhabarkayga laga yidhi sida dhuxunku reebkii ka dhagsiiyey oogada meeshuu i dhaawacay nabarkii ku hoos dhigo dhankan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyoo labadaba dhex jooga sida dahab dhalaaliyo adoo dheeman lacageed isu dhigay wax qaali ah ha dhaliilin aadmiga adigoon wax dheerayn ha ku dherarsan buuraha haddii aad dhadhaab tahay dhalo yuu nin kala noqon dhalanteed waxaan jirin dhado yaanay kula noqon roob dhacayo waa beri dhulka ruuxa kula yaal een dhoof ku soo degin dhaqankii islaamku iyo diintuna ku dheer tahay adoo dhaxan la jiifsada dheentiiyo galoolkii la hadhsada dharaartii dhoobada hargeysiiyo dhagixii la kuududa cadceeddii dhacaysiyo waagii dhalaalaba dhibta nolosha waayaha dhammaantiin wadaagtaan dhaada kale waxay tahay ridii dhoohanaydee dhanka qaawanaydee dhugatee idaha tidhi dharka may xidhaanee qosolkana dhagsiisaa sheekadu u dhowdee laandheer adoo koray ku dhammaaday oogada dhulka sawdigaa yaal yaad dhaaftay aadmiga dhalashaad ku faantee dhirta yaa ka hoos baxay dhiddo yay xambaartoo yaa dhurwaa la soo koray yaan aadan dhalinoo dhabta xaawo soo korin sagaal baan ku dhalanee maadaa dhaqso u yimi meel kale ka soo dhacay dhankan shalay ahaa iyo halka dhalashaday tahay maba kala dhacaanoo dhanaankiiyo macaankaba anigaa dhadhamiyoo labadaba dhex jooga dhaqankiiyo hiddaha guud wax isdhaafay maan arag maan dhalan habeen kale xidigaha dhalaaliyo maan dhaafin heegada dhool soo hilaacoo soo dhaafay beeshii dhibicdii imay helin dhuuniga laquutiyo dherigiiyo anfaaciga sidii baan dhardhaarrada dhagaxyada u saaraa dhuyic iyo maraagii dhicirtii u shidayaa dhamacdana u aasaa dhaydii riyaha iyo dhamayaa gadhoodhkii dhanaan galab loqooshiyo dhabarkiiyo sakaadkii dhinacyada u solayaa dhuuxii jabsanaya haddaan xabag dhalaashiyo dhafaruurta hawdkiyo dhilanayay goonkii inta ay dhanaan tahay ee dharabka leedahay dhexda jaray xangeeyada dhirta malabka haysiyo dhuunyaalo soo fagay ama dhabaqa muudsaday wixii dhuunta mari jiray wixii dheerba maan cunin ma beddelin dharkaygii intii aan ku dhici jiray diricii dhalaaloo shalmadiina maan dhigin dhaqankii hadday tahay dhacle iyo subeeciyad isma dhalangediyiinoo dheehayga midabkii dhabankaygu waa kii dhaashiga ku noolaa dherarkiiyo laxaadkana dhumucdaan lahaan jiray waxba iima dheeroo wuxuunbaa ka sii dhacay dhaqan xumo daraaddeed halkii dhaawac gaadhee dhiman gaadhay awgeed dhakhtar gaar ah maan helin ii dhaya halkaan ogay ma dhammaay ninkaa tidhi adigoon ka dheerayn ka madhararagleeyiyo heesaha dhextaalka leh ina dhuula kuu tumay iyo dhowr kaloo badan
waadiga dhagaysto dhawaaq iyo cod wada jira kama dheragtid luuqdo dhankan waad ku tumataa hadduu caano kuu dhigo dhabi maysid xoorkee maxaad ula dhacaysaa ee dhididka kaa shubay dhaantada u qaada ninka dhaawacaagii dhitinaya socodkee dhuumashada ku noolaa dhudda kale waxay tahay haddaan dhicis ahaan jire lagu dhixin habeenkii dhurihii iyo fandhaalkii iyo weelkiisa lagu dhamin anigoo dhaliil qaba adna aad dhammaystahay dhoofkii markuu yimi gaalada dhankeeda iyo dhul shisheeye loo kacay afrikaan waxaa dhibay waa dheeha oogada dhuxul lagu tilmaamo sida dhidarka hawdkiiyo daayeer dhashiisaa laga dhababaceeyaa dhacan layska saaraa miyaad dhinac istaagtaa ku dhoodhooliyaanoo lagu soo dhoweeyaa ama iiga dhowdahay sida aan u dhiganahay ayuunbaad ka dhigantoo waysu dheeli tiranoo dhismahaa jidhkeenniyo dhalankeenna oogada dhogortaa walaal ah marka hoos laguu dhigo ilmo kaa dhacaysaa dhabanada ku qoysoo dhayalsiga ma moogidee runta dhagaxa saarine adoon dhaamin ruux kale dhiggaa waad ka kibirtee maad ka dhowri quursiga si kalaan u dhigayaa dhibta iyo waxyeelladu meeshay ka dhalatee ka dhaqaaqday baan ogi dhaqankii horee jiray dhaansiga biyaha iyo dhulka oo la kala dego dhadigiyo haweenkoo dhixirkii la kala jaro iyo dhuubka geedaha dhiig baa ku quban jiray ninka loo dhammeeyee laga dhaca adduunkana dhirbaaxada qabiilkiyo dhabannaaniskeedii noloshii ka dheeliday dhaxaltooyadeedii dhashiisay ku raagtaa dhoobi geela raaco dhaqayada irmaanka ah dhiil kula itaalo dheef moodo weeyaan hadduu dhaafe baadiye dhal magaalo beegsado nin intay ka dharagtiyo dhacdhac loo yabooho dhulka xaadho weeyaan dheglaydiyo alqabankiyo haamaha la dhaansado dhirta gudinta lagu jaro dhuumaha xadiidka ah marka dhammacda lagu shido birta kala dhalaasho ka dheegaayo mudacoo ka dhagsiiyo waranoo ku dhashoo farshaxannimo ku dheereeyo weeyaan dhalintiyo waxgaradkow dhaayaha adoo furay dhaqankaa la weheshaday dhibay ruuxa kula mida waa halkay ka dhimatee sidee lagu dhammeeyaa dhan u qaada xaajada